wasiirka wasaaradda boostada isgaarsiinta iyo tignolojiyada xukuumadda federaalka soomaaliya injineer cabdi canshuur xasan, agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha maxamed aadan jimcaale koofi, duqa muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka banaadir injineer cabdiraxmaan cumar yariisow ayaa maanta ka qayb galay munaasabadda furitaanka shirka tignolojiyadda muqdisho. Khadar ismaaciil oo ah qabanqaabiyaha shirka ayaa sheegay in ujeeddada loo qabtay shirkani ay tahay sidii loo dhiirigelin lahaa shirkadaha bixiya adeegyada isgaarsiinta iyo tignolojiyada ee ka howlgala magaalada tan muqdisho. Tignolojiyada waxay nolosha ku soo kordhisay hab casri ah oo nolosha bini'aadamka sare u qaaday dhanka fikirka, dhanka dhaqaalaha iyo horumarka. Guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho cabdiraxmaan cumar cismaan yariisow ayaa sheegay in maamulkiisu uu soo dhoweynayo wax kasta oo lagu horumarinayo tignolojiyada magaalada tan muqdisho. Waxaan ku dhiirigelinaynaa dhallinyarada soomaaliyeed saddexdan casho, magaalada waa magaaladiinnii, horumarkan inaad ka qayb qaadataan, isla markaana aad ka soo qayb gashaan si aad u aragtaan dhallinyarada halabuurka joogtada ay samaynayaan. Sidoo kale waxaan rabaa si gaar inaan ugu mahadceliyey warbaahinta oo runtii horumar joogta ka sameeya, maantana barnaamijkan si toosa ugu tabinaya bulshada soomaaliyeed iyo caalamka oo dhanba, halkaas ay kala socdaan kana daawan karaan. Agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha mudane maxamed aadan jimcaale koofi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in hay-addiisu ay soo dhoweynayso fikradaha lagu horumarin karo adeegyada ay u qabato bulshada hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Waxaan agaasim ka ahay hay-adda doorashada la yidhaahdo socdaalka iyo jinsiyadda oo dhammaanteed adeega ay bixiso aan ku isticmaalno aaladaha iyo qalabkan laga hadlay ee casriga ah iyo horumarka iyo fikradaha cusub ee laysku gaaday ee loo bixiyay tignolojiyada. Waxay soo martay hay-adan taariikh ayay lahayd baasaboor gacanta lagu wadi jiray, dokumentiyada gacanta iyo dhaha lagu hubin jiray. Wasiirka wasaaradda boostada isgaarsiinta iyo tignolojiyada injineer cabdi canshuur xasan oo shirkaasi si rasmi ah u dahfuray ayaa bogaadiyey qabsoomidda shirkan lagu soo bandhigay horumarka tignolojiyada muqdisho. Shirkan oo maanta si rasmi ah uga furmay Muqdisho ayaa socon doona muddo 3 maalmood ah. Murid Maxamed Sabriye, warbaahinta qaranka Muqdisho.